أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kuso dhawaada warka habeenimada aan sidoo meediyo waa habeenimada aad soo galay socodba xasaasi ayna soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah beesha uu ka dhashay madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegtay in ay gabi ahaanba ka baxayso maamulka galmudug kadib markii kuraasdooda halkaas lagu boobay dawladda federaalka Soomaaliyana baaq culus u diray nabadoon Cali Xasan Jeesto oo ah nabadoonka guud ee iska leh saxiixa kursiga golaha shacabka ee beesha Waceysle oo lagu soo saaray dhagar qaba Yasiin Farey ayaa ku hanjabay in beeshiisu ay isaga bixi doonto awood qaybsiga maamulka galmudug hadii aan boobka laga deynin xaqiida nabadoonka oo hadalka jeediyay kulan ay isugu yimaadeen waxgaradka beesha Waceysle ayaa ugu laab qaboojiyay beesha in saxiixii ay u dhiibteen uu hayo isla markaasina aysan socon doonin wax aysan raalli ka ahayn sidoo kale nabadoon Jeesto ayaa madaxweynaha galmudug qoor ku eedeeyay inuu inkiray oo xaqiray iskuna dayay inuu xaqiro xaqa beesha Waceysle beesha Waceysle ayaa ka dhashay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne qoor waxaan u sheegayaa kursigaasi waxaa iska leh beel weyn beeshaas weyn haddaa xaqiida boobto hal wiil ka doorato oo aad ka tashato ayaguna waa kaa tashanayaan waxaana moodnay in galmudug aan wada leenahay ay meesha ka jirta koraad u haysanee waxaad keligaa isku koobtay ayuu yidhi nabadoon Jeesto nabadoonka ayaa dawladda federaalka u sheegay in kursiga loo boobay Yasiin Farey uusan ahayn mid la boobi karo waad ku qaldanteen dad adag ayaa iska leh kursigaasi haddii sharci shaqayn waayo sharci darro cid nooga adkaan karto ma jirto waxaan nahay dadka laga baqo inay wax boobaan ee annaga nalama boobi karo ayuu yidhi nabadoon Jeesto nabadoonka ayaa sheegay in waxa dalka ka socda aysan doorasho ahayn si qaas ah waxaan ula hadlayaa Waceysle waad u jeedaan sida galmudug noola dhaqmayso maamulkii aan ku biiri lahayn ee aan ka tashanno galmudug wiil ayay naga dooratay ha haysato annagana dhulkeena ayaan xoreysanaynaa waana degaynaa ayuu yidhi ugu dambeyntii nabadoonka oo fariin u diray Yasiin Farey ayaa u sheegay inuu istaahilo inuu matalo beesha Waceysle laakiin aysan ka yeeli doonin inuu boobo si kastaba ha ahaatee waa qabiilkii ugu horreeyey oo si toos ugu hanjabo dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka galmudug dhinaca kale doorashada kursiga hob 103 ee uu ku fadhiyey guddoomiye Jawaari oo la hakiyey guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa go'aan xasaasi ah ka soo saaray muranka ka taagan kursiga uu horay ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Soomaaliya maxamed sheekh cismaan jawaari oo ah hob 103 warqad ka soo baxday xafiiska guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in cabasho ay ka timid jawaari taasi oo la xiriirta habraaca loo maray diiwaangelinta kursigaasi sidoo kale guddiga ayaa sheegay in shir ay ka yeesheen arrintani kadib la isku raacay in la hakiyo doorashada kursiga ilaa iyo inta laga xalinayo dabashada ka jirta guddiga ayaa sidoo kale faray guddiga doorashada Koonfur Galbeed inuu dhaqan geliyo go'aankaasi isla markaasina uu joojiyo qabashada doorashada kursiga hob 103 go'aanka guddiga ayaa ku soo aadaya kadib markii Jawaari oo magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed u tagay tartanka doorashada uu sheegay in laga hor istaagay musharaxnimadiisa meeshana ay ka jirin doorasho daahfuran oo cadaalad ah ayuu yidhi sidoo kale waxa uu sheegay in si bareer ahi loo sameynayo gabood fal aad u weyn dhinaca kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo kabaqaad u ahaa in muddo ah madaxweynaha waqtigii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa mar kale loo doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka kadib doorasho oo uusan tartan adag u gelin oo maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ayuu ku soo baxay mursal ayaa mar kale dib u difaacday kursiga tirsigiisu yahay hob 182 wuxuuna la tartamay musharax faysal ibraahim xasan oo ugu dambeyntii laga adkaaday guddoomiyihii hore ayaa helay 88 cod halka musharaxii la tartamay faysal uusan helin wax cod ah sidoo kalena waxaa halaabay 12 cod sida ay sheegeen guddiga natiijada soo baxday iyo guusha mursal ayaa ahayd mid horey loo sii wada ogaa marka loo eego qaabka loo soo qorsheeyey una dhacday doorashada maanta lagu qabtay Baydhabo maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan oo ay saaxiibba dhow yihiin madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo in muddo ahna nacamleeyo u ahaa ayaa garab ka helaya hogaamiyaha Koonfur Galbeed maadaama uu si gaar ah ugu xiray kursiga oo maanta mar kale dib loogu soo doortay dhinaca kale dib u doorashada mursal ayaa ku soo aadaysa xilli Koonfur Galbeed lagu eedeeyey inay ishortaa ku sameysay guddoomiyihii hore maxamed sheekh cismaan jawaari oo toddobaadkani ku soo laabtay gudaha magaalada muqdisho si kastaba ha ahaatee boobka filla soomaaliya ma sii socon doontaa mase waa laga hor istaagi doonaa fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media
حق حساسي يحل بانفقي او سوجي دي اللبا اود او لغو هور استاغي كرو دورا شادو بوبكا هيكا سعودة مقالة مقدشي اسلام مركاسين اتاك عرس لودي كرو مدحوينا وقتي كدعي محمد عبدالله فرماجو اي دونيا ان دلك او كدعو دقال سكوية حل بان احمد معلم فقي ايا او سوجي دي اي قلها ميدوغا مشرحين تا صوماليا اني هور استاغان دورا شادو بوبكا هي دلك كسعودة فقي ايا كفل علي اي وراركي وقدن بي اي كسوبحي قلها ميدوغا مشرحين تا معارد اي اي كشيغان اني كفكريان دولد عصوب او اي ديسيان هدي ay sidaan ku sii socoto doorashada dalka oo ay hareeyeen musuq maasuq iyo boob cad oo aan hore loo arag midowga musharaxiinta mucaaradka waqtigii loo baahnaa ayay hadleen waxaana loo baahan yahay in ay dardar geliyaan hadalladooda isla markaasina wax muuqda ay soo saaraan waxa uu sidoo kale si dadban u weeraray ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen roble oo uu ku eedeeyay inuu ka aamusan yahay xadgudubyada socda isla markaasina boobka doorashooyinka dalka uu kor ka fiirsanayo soddon sano kadib in dal dib kasta soo maray ay doorashadiisu sidaan u ekaato waa ayaan darro weyn iyo damiinnimo kuwa ay taladiisu gacanta ugu jirto waana mas-uuliyad xumo kuwa doorashada lagu aaminay ee shaqadoodu ay ku soo kooban tahay hambalyada oo kaliya ayuu yiri xildhibaan faqi faqi ayaa midowga musharaxiinta u soo jeediyey inay boobka socda hor istaagaan ayaga oo kaashanaya ciidamada qaladka sida iyo shacabka soomaaliyeed shalay kali talisnimadii dastuur diidkii iyo muddo koroonsigii waxaa hor istaagay midowga musharaxiinta ayagoo kaashanaya shacabka iyo ciidamada qalabka sida maantana ayagaa laga rabaa inay hor istaagaan doorasho la boobay iyo marin habaabinta mustaqbalka dalka ayuu yiri xildhibaan faqi si kastaba ha ahaatee midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka fikiraya waxa ay samayn lahaayeen haddii ay sidaan ku sii socoto waxa ay soo dhisayaan dowlad ku meel gaar ahi kadibna xaaladda dalka waxaa uu galayaa qalalaase siyaasadeed dhinaca kale dagaal u dhexeeya ciidamada dowlad goboleedka jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka al-shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada yoontow iyo cabdalla biroole oo ka mid ahay deegaanada hoostaga magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka al-shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigyada ciidamada jubbaland ee deegaanadaasi waxaana halkaasi ka dhacay dagaal la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan dadka deegaanada lagu dagaalamay ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac isla markaasina uu jiro khasaare dagaalkaasi ka soo gaaray labada dhinac saraakiil ka tirsan ciidamada jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka al-shabaab isla markaasina dagaal ay la galeen khasaare xooggan ay gaarsiiyeen ururka al-shabaab dhinaca kale guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo soo kordhiyey shuruudyo la yaab leh guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaa soo saaray habraac cusub oo loo marayo soo gudbinta dacwooyinka ka dhanka ah kuraasta golaha shacabka oo dhowaan ka bilowday dalka sida uu baahiyey telefishinka qaranka soomaaliyeed ee s n t v ka hor inta aan cabashada loo gudbin guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka waa in uu bixiyo dacwaduhu lacag dhan $3,000 waa in uu soo gudbistaa codsigiisa dacwadda oo qoraal ahay kuna soo lifaaqaa galka cabashadiisa waraaqada rasiidka bixinta lacagta diiwaangelinta dacwadda oo dhan $3,000 kuna soo shubaa xisaabta bankiga account numberka loo asteeyey waa in uu soo buuxiyaa foomka diiwaangelinta dacwadda doorashada ee guddiga xalinta khilaafaadka doorashada dadban ee 2020-2021 lacagta ayaa marnaba la celin doonin haddii dacwadda la gudbiyo loo xukmiyo dhanka dacwoodaha uu ka cabanayo iyo haddii la laalo labaduba sida uu sheegay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka taasi ayaa ummadda soomaaliyeed waxay ku micneeyeen dhac hor leh oo lagu dhacayo qof kasta oo ka cabanaya kursiga laga boobay siyaasiga ama musharaxa ka dacwoonaya boob lagula kacay kursigiisa iyo hannaanka doorashada loo maamulay waxa uu gudbin karaa dacwaddiisa 2 ilaa 3 maalmood gudahood marka la shaaciyo liiska ergada iyo musharaxiinta sidoo kale guddiga ayaa shaaca ka qaaday in 7 cisho uu baarayo marka dacwadda lasoo gaarsiiyo lana waafajiyo habraaca ay soo saareen isla markaana ay ogeysiinayaan guddiyada doorashooyinka ugu dambayntii guddiga ayaa ku wargeliyey musharaxiinta iyo codbixiyayaasha in la qaato habraaca ay soo saareen oo ku aadan sida loo wajahayo haddii ay cabasho timaado dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka